saddex qolun baynu maanta halkan aynu dardaaran iyo duco iyo habaryo iyo bogaadin aynu siinaynaa. Waa ardayda maanta halkan aynu joogno, aynu ku xusayno, la dabaaldegayno. Aan leeyahay marka hore hambalyo, runtii inaad qiimo leedihiin waxa inagaga filan, inaad go'aansateen inaad waxbarataan oo dalkiina dadkiina wax u qabataan. Haddii aad dib u raacno hadalkii imika Cabdicasiis lahaa, waxaa ugu qaalisanaa marka laga yimaado aqoontaa barateen inaad disiplinkii ama nidaamkii lagu shaqaynayay aad ka dheregsan tihiin. Waxyaabaha farxadda geliya waxaa ka mid ahaa in qofka wax loo qabanayo intaan waxba loo qabanin horta marka hore la fahansiiyo wuxuu u baahan yahay. Maaha runtii wax sahlan maaha. Waa hawlihii ay u taagnayd haddii xagga dhismaha laga hadliyo, tusaale ahaan oo kale wasaaraddeena hawlaha guud iyo guriyeynta oo kale oo ahayd inay samayso nidaam standardis oo hadba loo eego wixii marka dhismaha la samaynayo. Laba hadba wax loo qabtaayo, marna wuxuu noqdaa sharci oo qofka waa lagu amraa, marna wuxuu noqdaa baahi ka timaada xagga dadweynaha. Waxaanu labada qurux badan yahay markay baahi noqoto oo qofku isagoo baahan oo jecel uu baadi doono cidda waxaan aqoonta u leh ay siisa talada si uu uga fogaado maxay khasaarada boo yimaada. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa inaad arrintaa lafdhabar u noqotaan, inaad arrintaa sii xoojisaan, inaydaan yaraysanin, inaydaan ku mashquulin, inaadun shaqo u raadisaan. Waxaan kula dadaarmayaa aqoonta iminka waa bilowdeen. Haddaad arkayseen oo iminka laydinku lahaa xirfadaha ayaa shaqo lagu helaa. Ardayba ardaygu ka xirfada badan yahay oo iminka ardayga halkaa fadhiya Cusaama oo tusaale u yahay wuu ka fursad badan yahay. Mar kasta oo aad dalkaaga joogtana waxaad haystaa fursad wax ku barato. Marka idinku waxaan ku dalabayaa horta marka hore aqoonta aa maanta bilowdeen xejiya ha ka harina halkaa haya oo halkaa ka sii wada. Gruubka labaad aynu la hadlayno ama aynoo bogaadinayna waxa weeye waa shirkadaha ganacsiga halkaa inala fadhiya ee kala duwan iyo kuwa inaga maqanba. Runtii idinku tusaale fiican baa tihiin, hambalyo aanu leenahay. Farsamo gacmeed ma horumarto haddaan ganacsigu isgarab taagin. Laba siyoodba halabuurka qofka ganacsadahii ma dhaafo faa'iidadu doonayo keliya, hadduu laakiin horumar doonayo wuxuu ku horumaraa waxa weeye aqoonta markaa uu gacanta ku hayo. Haddaad tusaale ahaan oo kale haddii imika shirkad dhismeed ay doonayso inay horumarto, waa inay ka bilowdaa dhiirigelinta shaqaalaheeda oo saddex siyood baa loo tababaraa. Qofka shaqaalaha in la baro xirfado kala duwan oo uu howlo badan ku qaban karo oo qofka leerka kuu gelinaya markuu leerka bilaabayo uu garan karo, ama qofka kuu gelinaya biyaha uu garan karo qaybaha kala duwan siduu u saameynaya. Kuma imanayso waxa laga yiraahdo awoodaheed injineer badan howlgeliso. Marka haddii aad la shaqaysaan qolyahan farsamada wada oo shaqaalina ku dhiirigelisaan inay bartaan khibrado kala duwan oo kuwaa simana, iyadu waa horumar. Markaad ka fakaraysaan horumarka iyo isbalaarintana, waxaa laga yaabaa xirfado aan la gaarin inaad maskaxdaad ku haysaan. Waa sir ganacsi. Waxa kaliya kuu hayn karaa waxa weeye shaqaalaha kula shaqeeya oo aad u diyaariso inay hadhowta ka howlgalaan. Marka waxaad ka helaysaan waa goobaha farsamada. Idinkoon ogeyn baad shaqaalina diraysaan, farsamadii gacantay soo baranay ayaad ka maqnayd. Laba sano kadib waxaad launch gareynaysaa maxay new program sida imika Fara Foundation kale ugu launch gareynayso mashruuc aynu hadda arkayno kale. Marka runtii idinku waxaan ku dhiirigelinayaa haddaad doonaysaan inaad ka maarantaan qof ajaaniba oo aydan ka helaynin hagar la'aanta imika laydiin sheegayay, rinjigii oo kale haddaad eegtaan waa la isugu darayaa. Waxa weeye waa dhaqaalin, waa dhaqaalayn, waa yamxeerin, waxa weeye waa dhiirigelin. Haddaad eegtaan oo kale qofkii waxa la siinaya wuxuu u baahnaa, waxaas waxay ka yimaadaa qofka muwaadinka ee duruufta dareemaya. Kelmadda maanta halkaa inagu shaqaynayna waxaanu eegaynay caqabada haysta bulshada oo aanu ku saleynay hal abuur kara. Maaha kelmad sahlan, xil baa idin saaran, mas-uuliyad baa idin saaran. Waxaan markaa idinku dhiirigelinayaa inaad kuwa inaga maqan ku dhiirigelisaan, idinkuna u kala dheereysaan oo maanta aad hawshaad xoogga saartaan. Ugu dambayn waxa weeye waa qolba aynu yeelo maanta sida u nahay runtii hawshan qabatay Fara Foundation. Fara Foundation waxay isugu kaayay horeysay 2012-kii ilaa maalinta ilaa maanta magaca waan arkay magaca Fara Foundation. Haddeer baanu halkaa fadhiyaan isweydii waxaan ku dhihi horta kelmadda Faro xaggee ka timid? Waayo waxa laga yaabaa qaar badan marka kelmadda Faro maqlaan maxaad soconaysaa?
marka runtii ka waxaan ku dhigi gelinaha in aad ku dadaashaan inaad noqotaan lighthouse-ki farsamada gacanta ee Soomaaliland oo aad ka dhabaysaan ciyaar ma aha ku dadaala waxaan imi kara eegay Cabdiciis baa wuxuu noo sheegay in ardayga ay ku baxday $1,500 anigu imi wax barashada waxaan ku jiray 12 sano u dambeysay waxaan ka shaqeynayay mar kasta waxaan ka hadalnaa farsamada gacanta haddana waan ka baqnaa maxaa looga baqaa ma maleeyaan waxaas ku baxay waxa dib ka eegtaan 1500 oo kaliya waxay ku baxday waa koors gaaban oo hal sano ah hadii aynu 100 kulo arday Soomaaliland maanta u qaadno waa 1 milyan waxa weeye waa 150 milyan miisaanka qaranka maxay ka noqonaysaa marka waa zero marka runtii waxaad ku hambalyeynayaa inaad capital investment ee qaranka aad qayb muhiim ah ka tihiin hadii aad arintaa xoog saartaan oo aad ka bilowdaan base-ka maanta waxaad ka bilowdaan waa foundation ardayga maanta shaqada galay wuxuu ku fakeri doonaa inuu aqoontiisa kordhiyo markuu aqoontiisa kordhinayo uma baahanayo Vara foundation uma baahanayo cid kale isaga iska bixinaya markasta oo marka idinku aad kordhisaan xirfadaha aad haysaan iyo tayadooda waxa muhiim ah marka laga hadlayo intii ka doon sheegayseen ahaa knowledge iyo attitude iyo skill waxa yana muhiima quality qofka wax la siinayo waxaad markaa xoog saartaan idinkuna inaad aqoono kala duwan oo tayadoodu sareysa aad keentaan taas markaa waxay noo suurta gelin doontaa inaynu helo arday fara badan oo qalin jabisa oo iyadu markaa aqoontan qaaliga inuu baadi doonayo iyagu iska bixiyo maal galiya runtiina waa arrin aad u qiimo badan waxaan aad u hambalyeynayaa waalidiinta maanta halkan la fadhiyay inta badan fadhiyay ilaa inta yana ubadkoodu soo dhabaradeeyay waxaan kala oo yana mahadnaqaya dhamaan martiiska joogta waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo imika wixii ka dambeeyay idinka la idin sugayay ya ka soo baxay ilkiina.